خوف كميدا أن أكون بدل ما يشي وكب حي أبهد خوف كعيزي وصو قرتان وحي كلا تمر ترى هنا آد بان وجود دار الدونا حول أنت ويلكو وحول أنت سربر على الأبسس وحلي هذا أو آه محل هذا نبر ومسكعتك ويا اللي كذي هذا هل كان وقبورك ويا لاسبتال كحوق الدلكة وحقور لو آسخرا لو قسمي الله أن حريسته وري ميكاهيل عبد الرشيد بره oo kamid ah suxufiyiinta warbaahinta qaranka sidoo kale qaybta warfaafinta ee xiriirka warbaahinta u qaabilsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Djibouti hase yeeshee uu halka ku xanuunsaday balse wasaaradda warfaafinta ay u soo qaaday gudaha magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyayna ku xanuunsanayay hase yeeshee ugu dambeen uu ku geeriyooday xanuunki hayay Allah u naxariistay wariye Mikaheel Cabdirashiid Barre halkan oo ah qabuuraha isbitaalka xuga dalka oo maanta lagu aasay ayaa waxa aaskiisa ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xubnihii la shaqeynaya ee warbaahinta qaranka warbaahinta madax bannaan iyo sidoo kale ehelkiisa ugu horeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya maxamed xayir ayaa wuxuu ka warramay sida ay wasaaradda ula tacaashay intii uu xanuunsanaa dhinaca kalena sheegay in wasaaradda warfaafinta ay booskiisa ku bedeli doonto qof ka mid ah ehelkiisa sida uu hadalka u dhigay ilaahay naxariis jannaha siiyo ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay wuxuu ahaa nin warbaahinta u soo halgamay waay araga wuxuu ku soo beeqmay biiray warbaahinta qaranka sanadkii 2009ka muddo 14 sanadood ayuu soo shaqeynayay waxaan halkan ka cadeynaynaa wasaarad ahaan ilaa markuu ku xanuunsaday waddanka Djibouti ilaa iyo hadda oo uu isbitaal yaalay waxa gacanta ku hayay oo daryeelayay eheladiisa oo ay kaabayso wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska hadda ayay TC noqotay oo geeriyooday waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisa ubadkiisa iyo oorihiisa meel kasto ay joogaan waxaan kaloo tacsi u diraynaa dhammaan warbaahinta dalka meel kasto ay joogaan gaar ahaan warbaahinta qaranka oo ka tirsanaa waxaan kale oo halkan uga mahadcelinayaa dhammaan dadka islaamka ah ama ha ahaadaan wasaaradda ama ha ahaadaan warbaahinta gaarka loo leeyahay ama ha ahaadaan ehelada iyo qaraabada ee ka soo qayb galay aaskan ilaahayna iyagana ha ugu daro miisaanka xasanaadka maadaama ay tahay bil Ramadaan waxaan kale oo halkan ka qiraynaa inaanan sidaa ku ilaawi doonin Allah u naxariistay marxuum Mikaheel oo aan wax la qaban doono wixii ay wasaaraddu awoodo ama aan dowladda sare uga doono ubadkiisii oo halkan garbahayaga jooga oo shan ah kana kooban saddex wiil iyo laba gabdhood waxaan ku dadaali doonaa sidii inkastoo dawladda tamarteeda ay ogtihiin haddana waxaan ku dadaali doonaa in aan wixii suurtagal ah ee macquul ah la qabanno qof ka mid ah aan ku bedelno meeshii uu ka baxay aabahood qofka ay u soo gartaan wixii kale tamarteedana aad baan ugu dadaali doonaa geesta kale marxuumka walaalkii oo isna warbaahinta la hadlay ayaa ka xog waramay xanuunkiisa heerarkii kala duwanaa uu soo maray iyo sidoo kale xanuunka uu u geeriyooday Allah u naxariistay wariye Mikaheel Cabdirashiid Barre hadda Ilaahay baa naga jeclaaday Allah u naxariisto waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inuu meel qeyr qabta geeyo hadda macnaha waxa waaye aad baan uga xumeyn inuu sii wato shaqadiisa waa jeclayn laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu jannadii geeyo xanuunka sababtu ay geeriisay wuxuu lintay wiilku wuxuu lintay cerebral abscess wax la yiraahdo oo ah maxay la yiraahdo nabar oo maskaxda ku yaala gudaheeda ayuu u dhintay tii Allah u timid haddii qof macnaa dadaal badan aan sameeynay dibad iyo dalba waa ka dadaalnay oo qaliinkiisa markii la diyaarinayay ayuu tii Allah u timaaday Cabdiqaadir Maxamed telefishinka CBA khabuuraha isbitaalka xoogga magaalada Muqdisho.